بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مر لباد يا سلام وحن دوني اين انو عقب ان فرينو انو ددجيو قضب كان هركي سو كان نمي ان هلكن ادي كن ان ان كنتي وقت غادر ارن كان ادي كن نمي waxaa weeyaan مددي باي نو سو كوبونتاي وقت الدق دق بين كوتشرا وأيام أي نهار أي وقت كدور شدة كل ده وقت أيام هاسي نهارين وحا إن أودي أرجعوا بين مراقبين تي مراقبين تا قبل كسناك وحويا صدح بقول مرك قبل حالا يراهو توتل كود وصدح بقول يسجاري الله بعثن قبض haddii aan idin kala sheego goobaha qaar aanu soo qaybinay baa jira garaadag iyo ceelaf weyn. garaadag oo afartana, ceelaf weyn oo sideed iyo afartana. degmada Cerigaabo 188, waa degmada Cerigaabo. degmada Baran waxa weeyaan 82. degmada dhaharna waxa weeyaan 52. total marka la isu geeyo waa 392. gobolladii aanu soo maray ee aanu soo qaybinay sidii aanu ku nidhi u qaybiya ayuu maanu idinkana idinku odhanaynaa. waxaanu jecelnahay intiina halkan joogta inaa horta isku xidhnaataan deegaan iyo baarlamaanba wada ololeysaan meel aa ku shirteen habeenkii yeelataan intaa inooga hadhay doorashada burcay iyo berbere iyo hargeysa toona aan la tegin ee halkan laga shaqeeyo. kaambeenku siyaasuu ku wanaagsan yahay. ayaamaha dambe waa ayaamaha ugu dambeeya ayaa waqtigii aad subaxii aad soo qabato oo dhan waxay baaba'aysaa ayaamaha ugu dambeeya dadka maqantay. taas waa iga waano qaybinta degmooyinka qaar dee imikaa sida haddaan kasoo qaado ceelaf weyn oo kale ama ama Baran oo kale ama Dahar oo kale dee in kooban baan u malaynayaa intiinan inay deg in halkaa ay cod ka filayaan baarlamaankan sheegaya. gobollada waxaan u sheegnay oon ku nidhi baarlamaanku ha qaybiyo deegaankuna wuu la socdaa. markaa baarlamaanku waa la isa saar bay yihiin nin walibana halkuu isagu anagu berigii hore annagaa soo quri jiray muraaqibiinta waxaanu go-aan ku gaadhnay imaka in ay xildhibaanadu sharaxani ay soo qoraan intay qaybsadaan ay soo qoraan xildhibaanada u ilaalin lahaa meelahooda ama muhuraanka ah ee ay og yihiin inaanay waxba dhaafsanayn nin waliba isagaa garanayo isagaa sharaxan inaan waxba la dhaafsan karaynin si ay xusbigiina ugu ilaaliyaan idinkana codkiinna idinku ilaaliyaan awooddii taa anagu aanu soo qori jiray waanu iska wareejinay. haddaanu Hargeysa idinka soo qorro ama aanu Cerigaabo idinka qorro oo aydaan garanayn ba ninka muraaqibku ah waxaa ka wanaagsan inaad adigu soo qorato oo aad qof aad ku kalsoontay soo qorato oo aad u sheegto inuu u ilaalinayo dhammaan waxa ka sharaxan kulmiye inta kulmiye ka sharaxan inuu codkooda ilaalinayo inaa idinku waxay annagaa bixinayna idinkuna muhuraankii baa keenaysaan muraaqibiinta waxaa ku baxaya anaguna waxaanu siinaynaa gunno idinkuna muhuraankii keena ciddii idiin ilaalin lay haddaa nala qaadataan taa fikirkaasaanu soo jeedinaynaa intaanu idinku nimona waa intaa.